magaalada garoowe wararka naga soo gaarayna waxa ay sheegayaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Gaas intii aanu soo gaarin magaalada Cadaado in uu saxaafadda kula hadlay magaalada garoowe isagoo sheegay in ujeeddada socdaalka uga baxayo magaaladaasi ay tahay inuu ka qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha haddaba intii aanu ka soo bixin garoowe madaxweyne Gaas warbixintan waxaa magaaladaas nooga soo diray wariyaheenna ku sugan magaalada garoowe madaxweynaha puntland cabdiweli maxamed cali gaas iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta magaalada garoowe uga ambabaxay magaalada cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah ee galmudug madaxweyne gaas ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha kanoku magaalada garoowe waxa uu la hadlay warfidiyeenka waxaana uu sheegay in safarkiisa cadaado uu ku salaysan yahay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha galmudug axmed ducaale geele xaafa sidoo kale isla caleemasaarkaasi madaxweynaha galmudug waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka cabdifataax cabdullaahi kalsan tv garoowe